madaxweynaha soomaaliya magana maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa daah furay qorshaha sagaalaad ee horumarka qaranka soomaaliya qorshahan intiisa badan looga hadli doono arrimaha fatahadaha abaaraha waxbarashada kusoo laabtay dalka sida uu sheegay madaxweynaha soomaaliya allah mahadleh oo noo suurtageliyey maanta inaan halkan isugu imaano inaan munaasabadan aan ku soo bandhigno qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo ah qorsho shan sano ah oo ay soo diyaarisay soona gudbisay wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha kaas oo ay soo ansixiyeen golaha wasiirada ee bishii Sebtembar sanadkan shan sano ee soo socota hadduu ilaah yiraahdo waxaa laga maarmaan ah inaan u babac dhigno dhibaatooyin soona noqday ee dhaqaalaheenna iyo wax soo saarkeenna dhulka dhigay oo na dhaawacay sida fatahadaha abaaraha annagoo dhaqan gelinayna qoraallada laga soo diyaariyey wax ka qabadka arrimahaas oo idil sidoo kale waxaa laga maarmaan ah inaan diiradda saarno fayaqabka ama saxada shacabka soomaaliyeed annagoo ka shaqaynayna sida aan ugu soo celin lahayn hay-adaha taya dhowrka si aan u xaqiijinno caafimaad ahaan iyo taya ahaan waxa Soomaaliya dibadda uga yimaada sidoo kale si aynu u dhiirigelino wax soo saarka dalka waxaan farayaa hay-adaha ku shaqada leh oo ay ugu horeyso wasaaradda maaliyadda xakamaynta waxyaabaha dibadda nooga yimaada ee dalkeennu awood u leeyahay inuu soo saaro way muuqataa in qorshaha shanta sano ee haddana hor yaalla oo aan haysano buugtooda uu yahay mid ku dadaalaya fududeynta iyo xoojinta geedsocodka iyo habraacyadii aynu horay u degsanay ay ka mid ahaayeen qorshihii soo kabashada iyo u adkaysiga ee loo yaqaano RRF Recovery and Resilience istaraatiijiyadihii muhiimka ahaa ee aynu u degsanay si aynu u higsano yoolal gaar ah oo noo horseeda xasilooni siyaasadeed dabu heshiisiin bulsho iyo horumar baahsan oo dalkeenu u hana qaado ama ka hana qaado waana taas sababta loo xushay in qorshahan xoogga lagu saaro afar qodob oo aasaas u ah horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed kuwaas oo kala ah kow in la helo deganaasho siyaasadeed oo hawsha la qabanayo horumarkeeda si isdaba joog ah oo xiriir ah loo qabto waxa loo yaqaano continuity oo xaqiiqatan wasiirka soo diyaariyey qorshahan aan oran karo inuu yahay 20-kii sano ugu dambeeyay wasiirkii qorsheynta ugu cimri dheeraa macnaheedu waxay tahay continuity-ga shaqada isdaba joogga ah waxay leedahay miro dhal la taaban karo maxay yahay hawshii bilaabata waxay ku bilaabataa qorshe sidaan oo kale iyo dhameystir marka waxaas oo dhan waxay ku iman kartaa siyaasad degan oo xasiloon iyo ku iman kartaa xoojinta amniga taasoo lagu adkeynayo waxa loo yaqaano luqadda ingiriiska law and order ama deganaansho loo yaqaano iyo kala dambeyn tan saddexaad waxay tahay hor in loo qaado kobaca dhaqaalaha iyo horumarintiisa hore loo qaado si aan u dhiirigelin maalgashi iyo shaqo abuur tan afaraad inaan horumarino aqoonta iyo waxbarashada oo ardadeen aan siino waxbarasho tayo leh wadan walbaba inta ardadiisa iyo tacaliintiisa la eegtahay yuu horumarkiisana la eegyahay saas darteed waa inaan xoojino waxbarashada hadday tahay heer jaamacadeed hadday tahay heer farsamo iyo dugsi sare dugsi dhexe iyo dugsi hoose taas weeye waxaan kula tartami karno caalamka intiisa kale waana bilaawnay oo waataad ogtihiin ayaanna wadan daahfurnay waxbarashada dugsiga manhajka waxbarashada dugsiga dhexe oo aan hadda u socono inaan dhammaystirno waxbarashada dugsiga sare oo aan bilaawnay arday gaaraysa 6,500 oo arday inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah.
qorshaha sagaalada socod doona 5 sano ayaa diirada lagu saari doonaa doorashada Soomaaliya ka dhici doonto horaanta sanadkan soo socda gudahiisa. Maxamed Toone, Ciiraa, Star TV, Hargeysa.